السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داود يال ملك الصوت جوكتان يوسيول بوضنو مغليسان وحد كسو دباتان برامشكا فلانقين تا سياسة دا او تدباد والباح حليا دانو كلاهات كدقي ستان كان دا وطان وربعين تا ستي تدباد كان وحاينو إذن كوغو هينا او عد كودا بندون تان ساحبا يال مدحوينا جمهورية دا فدرال كا اه سوماليا او كولا موكا لدوان لقاتي بعد عافي ماد ماملكو قبل كبنادر يور راد بلشادر ريت كا اه مغالا دا عاسي ماد دا اه مغدشو waxyaabii looga hadlay kulamadaas ay daaman doontaan sidoo kale had maqli doontaan waan barnaamijkeedan kugu heynaa saaxiibyal oo degaysan doontaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo soo saaray go'aan lagu xayirayo dhamaan waxbarashada gaar ahaan jaamacadaha iskuulada iyo goobaha kale ee dadka ay isugu yimaadaan si loo xakameeyo cudurka COVID-19 qodobadeena kale aan idin hayno waxa kamid noqonaya saaxiibyal waan barnaamijkeedan kugu heynaa mucaaradka dalka ayaa loo fasaxay in maalinta berita ee sabtida ama maalinta sabtida niraade barnaamijka ay ku qabsadaan daljirka daasoon ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qodobadaas iyo kuwa kale ayaa idin kugu heynaa saaxiibyal oo ay ka mid yihiin kulamo kala duwan oo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya uu la qaatay mucaaradka dalka shir lagu madarsanaa isla markaana uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo baaqday sababaha ayaan idin soo gudbin doonaa xaaladaha abaareed ee ka jirta deegaanno ka tirsan dowlad goboleedada dalka sida Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland barnaamijka yarana kuga heyna aniga Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan aad kala socodsiinaya dhanka kaamirada waa saaxiibkay Yuusuf marka la iyo falanqaynta siyaasadda marka la isu soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa kulamadii kala duwanaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo la qaatay bada caafimaad maamulka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Basma Aamir Jakeeti xubno kale oo iyadana ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa kulanka ka qayb galay madaxweynaha ayaa soo jeediyay sida ugu wanaagsan ee looga hortagi karo xaaladda cudurka COVID-19 oo mar labaad wadanka ku soo laba kacleeyay sidoo kale waxa uu baaq u diray dhammaan dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda Soomaaliya si looga hortago xanuunkan waxa uu dhakhaatiirta ku booriyay inay sii wadaan shaqooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan taxaddar kasta oo aan samayn karno inaan galno tan labaad baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka oo aan rabno culimada oo ah runtii dad aad loo dhageysto oo codkooda meel walba gaari karo inay kor u hadlaan ay dadkeena u sheegaan aafada iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan iyo sida ugu habboon oo looga hortagi karo masaajidyada waxaweye goobo cibaado weeye hal xiro ma oran karno waa meelihii lagu cibaadaysanayay way goobihii lagu cibaadaysanayay laakiin in la helo qaab loo kala fogaado oo aan la isu qaadsiinin cudurkan safmareynka ah marka hawshaasna waxaa laga rabaa culimmadu inay u istaagto sidii hadda ka horay ugu istaagtay waxaan ognahay muddo 3 isbuuc ah inuu aad noo hayo cudurkan testigii ugu dambeeyey oo la sameeyey guud ahaan January wixii ka horreeyay marka la isku daro inay ahayd 14,000 dadka laga helay inay aad u yaraayeen marka loo fiiriyo hadda 3 ugu dambeeyey testigii la sameeyey weliba noocaan inuu yahay nooc khatar ah oo aanan cidna u aabayeelin awal waxaa la lahaa dadka waaweyn kaliya iyo dadka pre-existing condition ka qaba inuu u daran yahay laakiin hadda waxaan aragnaa inuusan cidna dhaafin dhalinyaro iyo waayeelba marka in aan ku lugeyn yar iyo weyn baan u istaagno sidii aan macluumaadkan isu gaarsiin lahayn ummaddeenana aqoontooda iyo wacyigooda kor ugu qaadi lahayn saan sheegayna hawshaasi annagoo dhan waana wasaaran tahay laakiin waxaan u xilsaaraynaa inay qayb ka ahaadaan culimmada rugta ganacsiga iyagu naftigooda waxaa sidii hadda ka hor aan u sameynay ilaa dhowr jeer horaan u kulanay markii sanadkii lasoo dhaafay xaaladan oo kale aan galnay runtii waxay ka qaateen qayb maxaad leh qayb weyn ay ka qaateen iyagana waxaan rajaynaynaa
intii in ka badan oo waqti iyo dhaqaalaha inay geliyaan maxay yeelay guryaheennu joogaa fakhri iyo taajir midna ma laha marka in aad wax alla wixii karaankiina ah aad gaarsiisaan ganacsatada soomaaliyeed meel kastay joogaan inay qayb ka noqdaan maxaan ku dhahaa kaambeynkan hawshan dhakhaatiirta waxay la tahay dalku khatar yuu ku jiraa howlahoodii routiinka ahaa in aysan ku ekaanin oo ay volunteer gareeyaan maxaa yeelay isbitaalka keliya hadda aan hayno oo hawshan aan u asaan garanay waxa weeye waa martiin oo aan u xilsaarno hawshan waxaan aaminsanahay inaysan qaadi karin in cisbitaalada kale la furo oo kulli la gaarsiiyo cisbitaalada dalka waxa dhimanaya waa hooyooyinkeen iyo aabayaasheen iyo caruurteenna weeyeen wixii nool inbaa daaweyn kartaa ama daaweyn doontahay in laga hortago inaysan dadkeenna aysan ku baabi'in cudurkan aafada oo safmareynka ah oo cisbitaal walbaba uu qaybtiisa qaato kaalintiisa uu qaato ururada bulshada oo qaarkood halka nagala jooga iyaga naftigooda in ay bilaabaan inay dadka gaarsiiyaan kaambeynkan ama ololahan ololo dad gaara ay leeyihiin maaha dowladda keliya ma laha annagoo dhan baa iska leh maxaa yeelay wax dowladdu qaadi karto ama awooddeeda keliya ku siman ma aha saan sheegay waddamadii qaniga ahaa oo dhinac walba u dhisnaa oo aan waxba dhibaato arag yaa qaadi la marka annagoo ilaahay kaashanayna annagoo garba haysaysanna oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdu iyo ganacsatadu iyo culimmadu oo iswata iyo annagoo ilaahay kaashanay unbaa runtii ka badbaadi karna cudurkan oo aan u dhanna annagoo dhan marka waxaan isugu kiin yeelay maanta in aan hawshii aan haynay shalay aan laba jibaarno oo aan xoojinno oo qof walba meesha uu joogo uu ka qaato kaalintiisa oo aanan cid gaar ah aanan lagu hadlayn hawshan wasiiraddu iyo wasaaradda howlwadeennada wasaaradda runtii waxay qaateen kaalintooda shaqo wanaagsanna waa qabteen laakiin dee waddan soo kabanayaanna oo awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa capacity shaqo ay aad iyo aad u yarta marka annagoo bogaadinayna waxaan balayanayna shaqadii qabteen laakiin waxaan ognahay inaysan intaa in ka badan aysan qaadi karin oo ay u baahan yihiin in qof walba oo muwaadin ah uu kaalintiisa ka qaato si joogto ah dadka inaan wacyigelinno miidiyaha aan haysanno aan isticmaalno subax walba dadka aan u sheegno goobaha ay joogaan aan ku gaarno hadday tahay masaajidyada iyo goobaha ganacsiga iyo meel walbaba aan ku gaarno oo aan u sheegno cudurkan inuu yahay cudur dilaa ah oo khatar ah loo baahan yahayna in aan ka hortagno waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo inta aynu ka bixin xaaladda covid sagaal iyo toban go-aanno ayaa laga soo saaray dhammaan xarumaha waxbarashada jaamacadaha iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka kariimka masaajidada lagu dugto salaada wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cusmaan abuukar dube ayaa akhriyey warqad ka soo baxday xukuumadda soomaaliya oo ku aadan sababaha xayiraadaha loogu soo rogayo guud ahaan qaybo ka mid ah xarumaha ganacsiga iskuulladii waxbarashada iyo sidoo kale jaamacadaha wasiirka waxa uu akhriyey warqaddan waxaana sidoo kale go-aanada ka soo baxay ka mid ah saddexda bishii saddexaad 2021 ayaa xayiraadaasi ay bilaabanaysay oo gebi ahaanba lagu soo rogayay goobaha ay isugu imaanayaan guud ahaanba dadweynaha sida jaamacadaha iyo iskuullada waxaa la furi doonaa waxbarashada haddii ay suuro gasho 17-ka bishan aynu ku gudi jirno ee saddexaad ee maarso sannada 2021 sida markaasi uu shaaciyey wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya meelaha xayiraadaha lagu soo rogay waxaa ka mid ah oo weliba si adag markaasi looga hadlay xukuumaddana ay warqaddaasi ka soo saartay
garoomaha diyaaradaha gaar ahaan dadka wadanka ka safraya ee Soomaaliyeed waxaana lagu amray inay qaataan shahaadooyinka badqabka caafimaad ee inaysan qabin cudurka COVID-19 sidoo kale dadka soo galaya wadanka ayaa iyagana lagu amray inay iyagu wataan shahaadooyin markaasi cadeynaya inay ka badqabaan cudurka COVID-19 waliba gaar ahaan dadka wadamada kale ee caalamka waliba cudurkan uu halkeeyay ka iimaanaya waxaa iyadu amar lagu siiyay in ay muddo iskarantiilaan si ay u hubiyaan inaysan qabin cudurkan iyo in kale wasiirka oo warsaxaafadeedkaasi akhriyay waa kan go'aanka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markii uu qiimeeyay soo labagalaynta xanuunka COVID-19 markii uu dib eegisku sameeyay go'aamadii hore ee xukuumadda isla markaana tixgeliyay talooyinkii iyo soo jeedimihii guddiga qaran ee ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 si looga hortago loona xakameeyo faafidda xanuunka waxa uu Ra'iisul Wasaaruhu caawa soo saaray go'aamadan soo socda dhammaan goobaha waxbarashada kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay sida iskuulada iyo jaamacadaha waxaa la xiri doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bisha ay tahay 3rd bisha 3rd 2021 waxaana xidhnaan doonaan ilaa 17 March 2021 qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxid ama mask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado sida suuqyada masaajidada gaadiidka dadweynaha goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado xafiisyada dowladda si ku meel gaar ah ayaa loo xirayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da March oo ah berrito shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka isu socodka caasimada dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuc ah laga bilaabo berrito bisha ay tahay 3da March ilaa iyo 17ka March gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay u sii socon doonaan gudaha magaalooyinka waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama mask ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada waxaa muddo 3 maalmood ah la joojiyey xafladaha gaar ahaan kuwa aroosyada kuwa kale la isugu yimaado sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhalinyarada ku kulanto mootooyinka bajaajleyda basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab waana inay dhowraan nadaafadda dadkuna kala fogaadaan qaataana afxirka ama maska kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah subaxyada khaaska ah ee haysta ruqsadaha waxaa ku xiran shuruudaha soo socda in dadka isu soo baxaya isu jirsadaan 2 mitir iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama mask goobaha ciyaaraha garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdiska waxaa la hakinayaa iyagana muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa berrito bishu ay tahay 3 kulamada tacsida aaska iyo qabuuraha waa inaysan ka badnaan dadka tegaya 10 qofood iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada maska wasaaradda caafimaadku waxay adkeynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud ee goobaha dadku isugu yimaadaan sida suuqyada masaajidada isbitaalada bangiyada iyo goobaha lamidkaasi loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus waxaa waajib ah in dhammaan dadka adeega u soo doonta ama jooga goobaha caafimaadka ay markasta xidhnaadaan afsaar ama mask sida isbitaalada iyo farmashiyada waxaa waajib ah in dhammaan dadka ka adeeganaya goobaha ganacsiyadu sidoo kale ay qaataan mask dadka dhoofaya ama dalka soo gelaya xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamada qof walba oo imanaya ama ka dhoofaya dalka waa inuu si joogta u qaataa afxirka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus waa in dadka safraya ay maraan baarista xanuunka COVID-19 iskana soo baaraan goobaha loo asteeyey baarista si ay isaga hubiyaan inaysan qabin xanuunka COVID-19 ka hor 72 saacadood inta aysan
safreen qof aan wadan shahaadada baaritaanka covid 19 looma ogolaan doono inuu soo galo dalka qof aan sidan negative covid 19 certificate waxana waajib ah qofku inuu wato shahaado soo baxday muddo 72 saacadood gudahooda marka uu dalka imanayo shirkada diyaaradaha waa inay fariimaha ka hortaga covid 19 taabaan uga sharaxaan rakaabka si loo ilaaliyo fayaqabka inta lagu guda jiro duulimaadka dhammaan dadka ka imanaya dibadda dalka waa inay si iskooda isu karantiilayaan muddo 7 maalmood isla markaana maraan tijaabada sheybaarka ee PCR marka uu dhameysto muddada karantiilka arrimaha la xiriira kala beddelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka waxaa la farayaa inay raacaan habraaca UNGU Rotation Plan for COVID-19 si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee dalka. Dhammaan hay'adaha dawliga ah ee ku shaqada leh hawlaha garoomada diyaaradaha dalka inay si dhow u wada shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka imanaya si loogu diyaariyo jawi caafimaad qab ah loogana taxadiro faafitaanka cudurka COVID-19. waxaa la farayaa wasaaradda caafimaadku inay sida ugu dhaqso badan u soo diyaariso habraac lagu hubiyo badqabka dadka ka imanaya dalka dibadiisa isla markaana laga qaadayo baadhis rasmi ah marka qofku uu soo dego qofkii COVID-19 laga helana lagu karantiilo iyadoo qofkaasi jeebkiisa ka bixin doono qarashka karantiilka haddii laga helo inuu qabo COVID-19 oo uu ogaan u yimid dalka isagoo iskoog xanuunka waad mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ka rajaynaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo habraacyada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya isla xaaladda COVID-19 todobaadkan aynu ku gudi jirno waxa uu ahaa todobaadkii ugu dhibaateysnaa guud ahaanba gobollada dalkeenna hooyo ee Soomaaliya maamul goboleedyada qaarkood waxaa laga helay kiisas hor leh halka kuwa kale oo ilaa iyo hadda aan laga soo sheegin in kiisaskaasi laga helay deegaano qaar ayaa dadka qaarkiis u geeriyoodeen cudurkan COVID-19 ka wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay warbixinteeda maalinlaha ah ku sheegi jirtay inta laga baaray inta laga helay iyo inta u geeriyootay iyo weliba inta ka soo bogsatay cudurkan dadka laga helay cudurkan isbuucan aynu ku gudi jirno ama toddobaadkan amaba laga baaray waxa ay gaarayaan 8,418 halka tirada laga helayna ay ku sheegtay wasaaradda 1,078 ruux waxaa jira dhimasho iyo sidoo kale bogsasho tirada intaasi markaasi dhimashada ah waxa ay wasaaraddu ku sheegtay 42 ruux tirada markaasi soo bogsatayna waxa ay ku sheegtay 84 ruux oo cudurkan COVID-19 markaasi ka soo bogsatay gabi ahaanba kiisaskan waxaa laga helay maamul goboleedyada dalka maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalkeenna hooyo ee Soomaaliya sidoo kale waxaa ragga ah oo wasaaraddu ay sheegtay liiskii ay soo saaraysan ay ku sheegtay 735 halka dumarkana ay ku sheegtay wasaaradda 443 ruux COVID-19 laamaha caafimaad oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelisay in ay ka digtoonaadaan ayna yareeyaan meelaha ay isugu imaanayaan sida goobaha waxbarashada oo ay ugu horeeyaan dugsiyada qur-aanka kariimka masaajidada iyo meelaha kale ee macquulka ah in ummadda ay ku kala qaadaan cudurkan suuqyada lagu iibiyo qudaarta noocyadooda kala duwan kuwa masagada lagu iibiyo iyo kuwa kale ee iyagana hilibka xoolaha lagu iibiyo ayaa qayb ka ah meelaha laga sahli karo amaba sahalka u ah in cudurkan lagu kala qaado wasaaraddu waxay sheegtay inay muhiim tahay gabi ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaadaan dhibaatada uu leeyahay cudurkan aan intaasi kaga gudubno covid iyo arrimihiisa waxaan u gudagelinaa mucaaradka oo maalinta sabtida ah lagu wado inay markaasi mudaaharaad ku qabsadaan daljirka daahsoon ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maxaa laga filan karaa sabab ay ugu suura gashay in mucaaradka loogu fasaxo mudaaharaadkan ay doonayaan inay ku qabsadaan daljirka daahsoon ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa jiray kulamo kala duwan oo mucaaradku ay la qaateen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble xubno golihiisa wasiirada ka socday oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya
waxaana kulamadaas looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal waara looga heli lahaa arrimaha amni darrada ah ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamadaas waxaa intooda badan sidoo kale diiradda lagu saaray sidii waddankan loogu qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadda dalka. Inta kulanka uu socday waxaa laga soo saaray war saxaafadeed, sidoo kale waxaa lagu magacaabay guddiyo ka kala socda labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda, kuwaasi oo ka koobnaa lix xubnood. Mucaaradka saddex ayaa ka socday, halka xukuumadda Soomaaliyana iyagana saddex ay ka socdeen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa isagu warbaahinta u soo bandhigay guddigan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey. sidaa darteed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay labadan guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee bannaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midooda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midooda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama bannaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka ku meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqeynaya bannaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: kow, mudane Xasan Xundubey Jimcaale; labo, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; saddex, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; afar, mudane Daahir Maxamuud Geelle; shan, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow waa mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow; lix, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99-aad iyo 100-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabida guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midooda murashaxiinta, markuu arkay magacaabida xubnaha ay soo gudbiyeen midooda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midooda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqeynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: kow, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; labo, kolonel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; saddex, sareeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; afar, sareeye guuto Maxamed Cali Bariise; shan, gaashaanla dhexe Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud; lix, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay. Waa afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaasi kadib, isla toddobaadkan waxaa dhacay kulamo kale oo u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu fasaxay mucaaradka inay bannaanbax ku qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa kulamadaas ku soo biiray oo xubnaha mucaaradka ka socday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sakiin, iyo xubno kale oo aan qayb ka ahayn xilliga ay heshiisku gaarayeen xukuumadda iyo xubno mucaarad ah oo ay hogaaminayeen madaxweynayaal hore dalka ugu soo qabtay madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, xubno kale oo iyagana markaasi uhelinayay. Arrimahaasi oo dhan waxa ay soo daba jirmaanba waxaa mucaaradka ugu dambeyn loo ogolaaday in daljirka daasoon ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku qabsadaan bannaanbax
ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo daljirka daasoon iyo villa Soomaaliya waxa u dhaxeeya waa wax ka yar hal kilometir waxaan la ogeyn maadaama mucaaradku ay sheegeen in iyagu banaanbaxas uu u yahay banaanbax nabadeed in villa Soomaaliya mudaharaadyadu ay ku dhawaadaan ama wala galaba wixii ku soo kordhay saaxiibayaal wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa inkastoo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu ku baaqay banaanbaxaas weliba shacabka soomaaliyeed uu ugu baaqay inay ka soo qayb galaan shirarkaas iyo sidoo kale hadalladaas aan intaasi kaga gudubno meelo fara badan oo soomaaliya ka tirsan waxaa ka jiray xaalad nololeed biyo la'aan baahsan ayaa laga soo sheegay gobolka gedo qaybo ka mid ah sidoo kale meelaha biyo la'aanta ay ka jirto weliba abaaraha ay ku dhufteen waxaa ka mid ahaa deegaano ka tirsan koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaana degmada xudur oo hoosagta gobolka bokool hirshabelle buulo burte degmada lagu magacaabo islamarkaana ka tirsan gobolka hiiraan waxaa ku barakacay dadyow aada u fara badan oo iyagu ka cararay biyo la'aan baahsan oo ka jirta tuulooyin hoostaga degmada buulo burte ee gobolkaasi wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka soomaaliya khadiijo maxamed diiriye ayaa kulamo kala duwan la qaadatay bahda markaasi loogu talagalay in ay soo indhaindheeyaan islamarkaana kormeerro kala duwan ay ku tagaan gobollada ay ka jirto xaaladaasi xubno odayaal ah oo ka socday gobolka gedo gaar ahaana tuulooyinka ay abaarahaasi ku dhufteen buulo burte waxay ka mid tahay deegaanada dowlad goboleedkan hirshabelle waxaa laga soo sheegay oo weliba dad ku sugnaa tuulooyin hoostaga degmadaasi ay tageen gudaha degmada waxaana halkaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo dowlad goboleedkan hirshabelle ka tirsan gaar ahaana guddoomiyaha degmada buulo burte waxa uu indhaindhayn ku sameeyey xaafadaha qaar ee degmada waxaana uu dadkii halkaasi ku soo arkay uu ku sheegay inay yihiin dad u baahan gargaar isagoona maamulka hirshabelle ka codsaday iyo dowladda federaalka soomaaliya guud ahaanba hay-adaha gargaarka bixiya inay shacabkaasi soo gaaraan wasaaraddu waxaa kale oo ay sheegtay in koonfur galbeed gaar ahaana degmada xudur oo hoostagta gobolka bokool xaaladaasi oo kale ay wajahday dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen hase yeeshee ay sheegtay in gargaarro kala duwan la gaarsiiyo weliba qaabka dhanka hawada ah loo gaarsiiyey oo diyaaradu halkaasi ay tageen wasaaraddu waxaa kale oo ay soo hadal qaaday gobolka gedo xaaladda hadda ka taagan ilaa iyo laba ruux ayaa u geeriyootay abaarahaas oo biyo la'aanta ay qayb ka tahay tiro kale waa ay ku barakaceen oo xoolo dhaqato ah aynu wada dhegaysano khadiijo maxamed diiriye wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka soomaaliya oo arrimahaasi iyo arrimo kale oo dhowra ka sheekeynaysa sidee dhowaan markii aan tagnay gobolka bokool ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya magaalada xudur mid lamid a ayaa haysata dowlad goboleedka hirshabelle sida naga soo gaaraysay aan ka warqabno magaalada buulo burde gobolka hiiraan iyo gobolka shabeellada dhexe iyagana degaano hoostago oo xaaladahaas lamid a marka kulankeennaan maanta arrimaha xaaladda taagan oo abaarahaas ay u sii dheer tahay biyo la'aan baahsan oo dad iyo dunyaba saameysay ayaan ka wada hadlaynay dhowaanna gobolka waxaa gaaray wafdi dowladda ka socday kadibna annaga wasaaradda gargaar ahaan iyo wasaaradda caafimaadka waxaan sii gaarsiinay raashiin wasaaradda gargaarka oo haatanba yaala gobolka waxaan markaa ka wada hadalnay maanta xaaladaha aada bay usii daran yihiin dadkana aaday usii nugul yihiin dhibaatadana aaday u fara badan tahay gobolka gedo marka si qorshahan dhow ee hadda loola tacaali lahaa xaaladda taagan iyo mustaqbalka wixii qorshe ahaa oo gobolka gedo jubbaland dowlad goboleedka jubbaland ka tirsan waana la ogyahay baaqyada dowladda jamhuuriyadda federaalka iyo dowlad goboleedka jubbaland iyo deegaanada dadka ay gudbinayeen taasoo annagana aan qayb ka nahay ka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xaaladahaas marka markay taagan tahay soomaalida iyadaa isu gurman jirtay laftirkeeda oo isgacansiinayso
إلهينا سبريدا أو إني أمد إسلام النهاي لسجود عيو ضد كنا معلم بديبات ظهر له إيه هاي ستة مركا فلان قينتي مانتا جديجا إن وزارة ده حال ده هاس عاد كو قدرن قبل كجدو يو وحان كو ذه هاد ليني سكود أفكا جديجا كمعمول كمش جرنا ساسو عن ولا حريريني وليبا وزارة غرغار كوحا حدا كسوغان غوالكا ان وكيلك وزارة حالة هاي راشين كاسان ربنو مركا وحان سوغينا رئيس الوزارة حكومة دا يمد حونا جمهوري دن واقهين سيدي لو قرشين لها مركا عن حدا سلاميل ديگني قدان انتاس ينجعلي ساحب بيال انان كوها كيو برامشكا فلنقين تسياسة دا وات ستوسا كلاسو عطين وربعين تسيتي انيقو قوحا ياسو ساري halkan adiga kala socodsiinay dhanka kamerada waa saaxiibkay Yusuf oo Bakar Ibrahim inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisaxiga todobaadka xigana waxaan idin kaga tageen daawadayaal isma dhaafno